madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay maalmahan ba ku sugnaa xarunta gobolka saaxil ee barbara ayaa maanta gelinkii dambe buuqday xeebta dheer ee badda laale halkaas oo ay kula kulmeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda culumta badda ee magaalada barbara madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ayaa halkaasi hadallo dhiirigelina usoo jeediyey ardayda wax ka barata jaamacadda culumta badda ee magaalada barbara oo uu ku dhiirigeliyey inay sii bartaan casharada iyo macluumaadada kala duwan ee khuseeya dhinaca badda madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siraanyo oo arrimahaasi ka hadlayay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa aad baan ugu faraxsanahay insha allahu tacala waxaa rajeynaya inay si wax wax u bartaan iyagana ay tani dhiirigelin u noqoto dad badan oo dhallinyaro badda wax ka yaqaanaan soo kale insha allahu tacala waxaa iyaguna sidoo kale si weyn usoo dhaweeyey socdaalkan uu madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ku tegay xeebtaasi bad tallaale kuna dhiirigelinayo ardadaasi jaamacadda culumta badda ee berbera wax ka dhigata wasiirka wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda somaliland marwe samsam cabdi aadan iyo guddoomiyaha gobolka saaxil cali maxamed cilmi oo iyaguna ku tilmaamay mid wax weyn u taraysa ardaydaasi iyagu lagu dhiirigelinayo sidii ay wax uga baran lahaayeen arrimaha dhinaca ka faa'idaysiga khayraadka badda maanta waa xeebtii bad tallaale ee berbera waxaanu halkan haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ardayda ku jirta jaamacadda badda oo uu dhiirigelin madaxweynuhu aanu ka codsanay inuu maanta si uu dhiirigeliyo inay dabaasha bartaan inay maanta kula dabaashaan halkan dabeedna madaxweynuhu naga ogolaaday isagoo waqtigiisu ciriiri yahay ardaydii oo maanta la dabaalanaysa waa fursad dahabiya oo ilaahayna siiyey hadday tahay bahda waxbarashada idinkana waa fursad dahabiya madaxweynihii dhallinyaradiisii la dabaalanayo tusaya inuu dabaal iyo meel walba garab taagan yahay aada iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay magaalada berbera madaxdeedii ama gobolka saaxilba waxaanu halkaa ka arkaynaa dhiirigelinta wilaayadaha yarta madaxweynuhu dhiirigelinayo oo waa aragto imika dhallinyaradii daayartaha inuu dabaasha kaga xaribsan yahay isagoo wax qalab aan isagoo aan xidhnayn iyagu inay qalab xidhan yihiin aada iyo aad bay arrinkaasu dhiirigelin weyn ardaydana ugu tahay waana arrin lagu farxo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu run ahaantii maanta dareenkayga haddana salada cabir wa waxaana cabiri karaynin waayo aad iyo aad ayuu igu bayn tahay maanta maantoo kalena waxaa la idhahdaa waa maalmaha taariikhda lagu qoro taariikhdani iyaas qortee lama qoro maantoo kalena waxaan u baahannahay in beej weyn ay taariikhda ka gasho wafdigan qiimaha leh ee nagu soo booqday maanta xaruntii gobolka saaxil ka arday ahaan dareenkaygu maanta iyo shucuurteedu aad bay kacsan tahay booqashada madaxweynaha madaxweynaha somaliland anigoo salaan halkan afka ardaydana ku hadlaya salaan baan halkan ugu dirayaa waxaa kaloo sidoo kale aan salaamaya wasiirada la socda waayo waa markii igu horreysay ee amaas arday ahaan